abwaan waxa lagu yaqaan aqoon yahandiinta iyo lumiya caama iyo islaamko dhan lagu yaqaan inaa laysfara wanaag ibliis laysaga digiyo intii xilkii ahayd udgoonow nebiga iyo asxaabtiisii dhammayd inaa lagu wada daydaa islaamko dhan lagu yaqaan haddii kala waxaan lahaa ayaantaan waa maqnaa ma dhihin erayo oraah adduun dabaqabad lahayn ayaan oradkiis ku jiray maantaan soo ururiyo anigu waanaan wadaa adiga ku roon walaal dhibyarihoo iga guddoon haddii kala waxaan lahaa adduun waxa lagu nastaa aakhiro janno lagu hantaa iftiin lagu wada helaa iimaankana buuxin kara dhibkana ka awdi kara cudurka kaa suuli kara ibliiska weeci kara abaaraa saari kara markaad u istaagtidna ilaahay kula jira akhrintii soo qurane adduun lacageedka roon nolosha istireex ka dhiga qur-aanka weye ogow haddii kala waxaan lahaa allah noo soo diro udgoonow nebi moxamed sallallahu calayhi wasalam u soo dhiibo ku yiri ummadda gaadhsii dhammaan dadkoo ariga lamida ilmaa ku ridaya godad isxaankaba aan aqoon axaadiista nebiga iyo qur-aanka u soo dego dadkii in yarbaa u kacay islaamkii wada galo jahaadkiibaa unkamay ablaysoo fahal la mari islaam badan baa ku tegay in badan oo gaalada udgoonow nebiga iyo ilaahay bay qireen haddii kala waxaan lahaa anigaan ugu dambays oraahdaydin wadaa in yar dhagaha u furo aroortii soo kaco ammaanada bixi subxiga u too suuradaha qur'aan akhriyi qowlkaan ilaah annaas alfalaq ikhlaas 14 walaal noqon ruux ku adag afkiisuna uu ka helo uurkiisuna saalix yahay haddii kala waxaan lahaa afmeeriyo gabangabayn oraah iyo ugu dambays axaadiista nebiga iyo qur-aanka kariimkayhi shanta tiiruu islaam iimaankay sugahayaan